وعمدنا حلال شو من توفيق شو عار انت حلا انت ويري كري حدا انت ويري حتى ما انت ويري والله بعت اسكتي حتى حدا هرتبا خلدن اما دارود با خلدن كري حدا وحان بلان كغاد يا ايوب انا لبل المحابس ها انت اسوك يا محابس ها انا دلدلاد انا سوق دي برت اريغا لو غو انا كسو خرا انت سيد نينك سيدا او هادلي واسقرا جيزدير كابتن ايوب اما نينكي خالد بن وليد ولبخين بيشيس محاكو دا مر او اسلها سعيد دين كسو هنغوبي او خلدبان بدلان كسو وايي او سو وريري حالدو كخوماتي مركي او جرمل كلابتي او سير يوتيوب كي فيسبوك غادي ديبو شيدو ديبو كلا كعسو با مر قره ديق لو سو يري نيكي اوديغا ها وها فافاهين كبخين دونا مقاحيه وبره بلشده كلها او غبي اهم بيردها لي سوغ لاباي حد مقاحيه عانها الهاوي عانها اي دادع لها اردها لي سوغ لاباي وا وا هاونا يا نيكي حالد حن با كفرن حدبا يا كدنبي دد بدن با اسويديني سؤالهان اسويدي ان بدن دونيي انان كسو هادلو hadda ayaan faaqidi doonaa ama qaadanigi doonaa muqaalkan hadii uu ku soo gaaro si faafi niki bisha ramadaan buu raacay waa la soomiyay sheydaamada sidii looga qabtay baraha bulshada siyaadiyinta sidii looga xirxiray bini'aadamka bisha ramadaan si lamida ayaa loo xiray ninki odayga aha haddaba maalmo saddexdii bisha ramadaan ninki odayga ahaa waxa uu isla soo taagay inuu dib ugu soo laabtay baraha bulshada oo uu maqaaxidii dib u shiday waxa uu codsanayay in like la saaro subscribe loo saaro la share gareeyo waxa ka dareemaysa jiilal baaxad leh xaalad xanuun leh inay soo wajahda ninkii ama dhaqaale la'aan baahsan maadaama markii horeba uu ku noolaa baraha bulshada oo uu siciidanina u soo diiday kursigii xildhibaan golihii wasiirada iska dhex waayey حال نكي سياسي اسكو حمي اسكو ماركتا ديبا نكي سياسي اسكو حلايو او اسكو ديبا اما نيد دي سودان حقا اديا دني هيسي يهولي سكاركا كجيستا وحاسو جيسا تن كابتن ايوب كود اعضو كالي ايوب مدى كود اعضو كالي مسيبا دا ايا سو جيسو سك حدو نغل حتى اقا سمو الو سو ديدي تليعي دوالو ديدي taliye maalinta saraakiisha b n b f iyo meelaha suu raadinaya taliye ku-xogeen ama taliye waa loo diiday wasiir ku-xogeen buu raadiyay waa loo diiday wax kasta oo budland uu ka raadiyay waa loo diiday waa budlandka uu dakanoobay oo dhibaatada u galay oo qaxarka u galay oo ciwaanadiisii beejadkiisa hawada looga saaray dib idiin celiyo kabtan ayuub wuxuu marayaa beejkii afraad beejkii koowaad ee looga yaacay lix boqol oo kun ayuu marsiinayay lix boqol oo kun ayuu marsiinayay kabtan ayuub baa ku qornayd hawadaa laga saaray waa kii uu rasuulka sala allahu calayhi wasalam ugu gafay uu ku cayay beytkiisii labaad waxa uu marayay afar boqol iyo konton iyo laba kun isagana daadkaa qaaday waagii uu ismahdiyey oo cidhki isgeeyey oo cidna kuma qaban kartay siiray sidaa rabto u hadal baa isagana daadka la raacsiiyey sidaa buu ku ambaday isagana hawada uga baxay beytkii saddexaad wuxuu ahaa sanadkii hore isagana laba boqol iyo lixda meelaha buu marsiinayey daadkaa la raacsiyey isagana kii afraad oo ah kan waxa uu marayey dadku siday ku sheegeen shan boqol iyo labaatan kun isagiina lugta ayuu furay waxaa intaasi dheeraa youtube-kiisii weynaa oo marayey in ka badan afar boqol oo kun kusii dhawaa ama saddex boqol siddeetan iyo lix kun sida laga xaqiijiyey isagana daadkuu raacay ninkii odayga ahaa xanibaad guud cunaqabateen baa qof lagu qabtay ama dowlad hebel lagu qabtay haddaad maqli jirtay ninkaa geesdiira cunaqabateen guud baa lagu soo rogay oo meel walba waa laga xanibay barihiisii bulshada intii nacfiga laheed oo dhan waa looga xanibay waa looga yaacay cunaqabateen baahsan baana la saaray haddaba yaa ka dambeeyey dad badan baa isoo weydiiyey dad badan baa isweydiinayay kuwarku reerka ah waxay lahaayen dowladda soomaaliya ka dambeysay dowladda maba ogaba inuu jiro geesdiir inuusan jirin inuu jiro labadaba ma ogaba kuwo kalaa lahaa waxaa ka dambeeyey siciidani kuwo kalaa lahaa soomaalilan baa ka dambeysay waxaa weeye meelo badan bay maquuranayeen
meelo badan bay maarta lugta gelinayeen kuwa lahaa ciise maxamuud ba ka dambay wax noocaan hadaba inta wax ka duwan ba jiro ninkii goodka social media haa wiilkii shiqaaleed ee maxamuud maxamed ah ee carab ayaa ku dhaartay ama kitaab jaamaca umaray in kabtan ayuub ama geestiir aan lagu sii arki doonin baraha bulshada haddii ninka baraha bulshada lagu arkana cilmigii uu bartay waxba ayaan ka jirin wax ka jiraba uusan jirin maxaa yeelay abaal badan uu galay abaaldhaan buu noqday ninkii sida uu xaqiijiyey maxamuud carab wuxuu wacad ku maray inuu baraha bulshada ka saari doono ama isaguo isaga tegi doono ama uu geesdiir ka xanibi doono baraha bulshada waa uu ka dhibay go-aankiisa ninka baa ilaa iminka la xaqiijinayaa inuu ka dambeeyey falkaas inuu saqraan geesdiir gacmaha ku dhigay inuu xirxiray sidii shaydaankii looga xirxiray ummadda si lamida inuu geesdiir u xirxiray ayaa la xaqiijiyey ninka odayga ah isagaa lagu eedaynayaa ilaa iminka inuu gacmaha qabtay ninkaa cid kale iyo dowlad iyo shaqsi iyo dowlado kale iyo somalilan iyo soomaali midna shaqo kuma lahan midna kama uusan dambeyn midna fooda ma ayan gelin ninkii ayuub ahaa shaqsi shiqaal ah oo maxamuud carab la yidhaahdo baa sidaas u galay gaashaanku u daruuray waxa weeye baraha bulshadu ka qabtay dhaartiisii buu ka dhabeeyey go-aankiisii uu qaatay ee raganimada lahaa ayuu ku oofiyay halkaa tallaabo buu ka qaaday ninkii isagaa xirxiray sidii shayaadiinta loo xirxiray si lamida ayuu u xirxiray baraha bulshadana ninkaasaa ka qabtay ilaahay ka sokow kabtan ayuub ninkaabaa sharcii qeyr waxay leedahaba ka qabtay baraha bulshada waa intaa in ummadda soomaaliya loo xaqiijiyaa la ogeysiiyaa aan la marin habaabin aan lagu marin habaabin waxyaalo kale iyo dowlado iyo cidaanan ba ogeyn inuu jiro geesdiir iyo inuu joogo dadaana ogeyn baa dusha laga saaraya ayaana laga saarin baa leeyahay ninka ayuubaha hal fariin baa u dirayaa kabtan ayuub nin dhallinyaraad tahay social mediaha baa joogtaa maqaayadaadii baa shidatay taalantigaadi baa la soo baxday reerkaadi baa kacsatay waxa weeye abaal badan baa ugashay reerkaadi reero badan duulaa baa ku ahayd mid baan kugu caawin karaa maanta hal mid ayaan kugu caawin karaa middaas waxa ay tahay inaad noo qoor dhiibato maxamuud carab lagaala hadlo oo aad tidhaahdo gafkii iga dhacay waan cafis baa weydiisanayaa waa aan qaldamay annagana qoorta noo dhiibato si karaamadaadii iyo haybadaadii iyo usoo laabto followerskaadi badnaa usoo laabtaan subscribe-kaadi badnaa